ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Jarmaanka iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa maahanba ku sugnaa magaalada dalka Qatar ee Doha iyo waxay kulamo la qaateen madaxda sarsare ee dowladda Qatar oo ay ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Jarmaanka waxa uu noo sheegay in dowladda Qatar ay ka caawin doonto Soomaaliya waxbarashada, caafimaadka iyo dhanka ganacsiga. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Jarmaanka waxa uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo hirgeliyey safaaradda dalka Soomaaliya ay ku yeelan doonto dalka Qatar. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu kormeeray guud ku soo maray qaybaha ay ka kooban tahay safaaradda dalka Soomaaliya loo dhisay. Ra'iisul wasaaruhu markii uu soo dhammaystay kormeerka dhismayaasha ay ka kooban tahay safaaraddu ayaa waxa uu hoolka shirarka kala hadlay marti sharaf dii ka soo qayb gashay. شغلان عادي كبتي وحن كل بلد اللي نقطة في سفارة استاف كده عبد الله وحن طبعا هنا مصر على الدنيا كنت هو أدوى مفر عمو كل شيء إن ذلك هارك مصر على الدنيا لو كان هستا ومدى أن نجوب من آخر اتفاق أنا ذو باسو شد وحن نبو أخنا يكنا بيدي وكنا مخاسة مدنا براتها معنى بدل الإنسان كيفي وحان قد مقالنا ورياشة قلت كده نوشة خليه وانت كنت ذا لأمضى سوال كده كده أمضى سوال حلا سير أمضى حلا وحاوي وحان identities قال غير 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 كنت وحال علي دب وحان سوى جهد دب دب ووحا سوى سوال مدر أمضى جهد تحت بس هو رخلت إني قاتل sidoo kale iyaguna waxaa hadalla kooban oo dhiirigelinaya dardaarana ka jeediya goobta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa iyaguna sidoo kale sharaxaad fara badan ka bixiyay injineeradii dhisay safaaraddan cusub oo ah injineera u dhalatay dalka Soomaaliya. Cabdallaabo Xaniif oo Cable TV Qatar.